kulankani galabta ayaa wuxuu dhixiyaa labada xul ee kala ah xulka maamulka qabri daar iyo waliba xulka gobolka qorraxay san oo ah mid aad u xisa badan ayaa waxa ka soo qayb galay taageerayaal tiro badan tiijada kulanka ayaa ku soo idlaatay 3-1 ee guusha ku raacday xulka qabri daar dareenkaagu sidoo yahay maanta guuleed bismillaahir rahmaanir rahiim dareenkaygu maanta anigoo ciyaaraya gobolka qorraxay ismaamulka magaalada qabri daar waxaan la ciyaarinay gobolka qorraxay waxaan u ciyaarinay anagu ismaamulka qabri daar waxaan ku faraxsanahay guusha aan la gaaray ismaamulkayga qabri daar aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta ku guuleysto gegida stadium jigjiga sideed u aragtaa inay kooxdaadu maanta guuleystay bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore tilayba maas kale kooxdii maanta si fiican bay u guuleystay kooxdii dhiggeega ahayd qorraxayna aad baan ugu hambalinaa kubad fiican bayna la ciyaareen kooxdiida qabri daarna waan u hambalinaa iyagana si fiican ayuu koobkuna socdaa maanta guushan garin aad baan ugu faraxsanahay runtii cabdisalaam brown man tv jigjiga